way muuqataa dhulkay ka muuqataa dadkana way ka muuqataa annaguna ka dowlad hoos ahaan dee waxa weeye in badan oo badan oo badan waa laga hadlay sidii dhulkan biyo loogu heli lahaa waayo haddii ay sidan biyo la'aanta ku sii socdaan kuwa miyiga iska dhaya kuwa magaalada gudaheeda ku jira ayay biyo la'aan ku dhici doonaysa waayo biyuhu marba marka ka dambaysa way sii yaraanayaan daraasad lagu sameeyey xagga magaalada tirada dadkuna way sii badanaysaa sababaha dartood ayaa waxaan lay saaray sidii waad aragteen marka xagaagu gaadho ee magaalada dadku ku soo qaxo ama kaliishaba ay noqoto xoolihiina dee markay meel kale biyo ka waayaan qasabadaha xaafadaha dee u cabatay waraab tegaya waxaa ka yimday nadaafad darro kow ilaan xoolihii markay magaalada tagaan xaarkoogii iyo qashinkoogii iyo wixii oo dhan baa nadaafad darra ka timi iyagii baa ku dhintay oo bicihii laftoodii ku sankaraaday magaaladii baa biyo beeshay oo waxay xataa iyagii biyihii baa yaraaday markaa si labadaa baahiyood looga baxo waxaanu ku dadaalaynay annagu inaan hay-adaha iyo la kaashano iyo maxaa hedaanay cid kasta oo dowladda lafteeda ee marka hore waxba mahayn haddii sa imika ay wax jiraan dadkuna xaq bay u leeyihiin oo ay wax dareemaan waxaanu leenahay kulley taladeeda iyo wajahaadeeda iyo ka qayb qaadashadeeda waxbay ka tari doontaa annaguna waanu ka sii hawlgeli doonaa inta badanna dee marka la arko qofka baahidiisa waxa badatay imika baahidii inta badanoo haddii annagu aan hadallo waa waxoodii unbaa dee la odhanaya annaga waxay noo tahay imika waxay noo caddaynaysaa kulankiinan isku imaatinkiinan baahi jirtay inaan hau awel la ka hadlayna imikana laga hadlayo unde soo ma midna waan leeyahay oo waxaan leeyahay dee horta meel ama laba meelood laba booyadood oo biyo ah laba gaadhsiin kari waayey laakiin dhibaataa jirta oo shaqadayadaba qaban kari mayna imika haddaan laba booyadood halkan usoo diro dad odhan maayo war waa la isdhaandhaamaayo qoladan labada booyadood loo diray dee iyada uuna laakiin dee hadday qolo walba timaado annaga maxaa la nooga jeedaa unbaa inaadar la odhan taayna waxay nagu noqotay xanuun yaro maxay haydaanay dadkii cabsiiban naga gasho dee laba booyadood waxba male waaba lagu qaylaa soo ma laakiin dee markay waxa ummaddaan xakunoo dhan tiraahdo xafiiska noo soo wada hor fadhiistaan nin walba yidhaahdo waan doonayaa u kamis kan maxay ahaydaanay u baahan u xaq siin waayo dee sow dhibaata maxama taraysan de annaguna waxba gaadhi mayno hawlihiiaan haynayna gaadhi mayno marka waxaan idin leeyahay annagu waynu dadaalaynaa qayladaantiinana hadda oo ay saxaafaduna hor joogtana waanu gaadhsiinaynaa hay-adaha caalamkana waanu ugu baaqaynaa inay wax ka qabtaan inta badan hay-adaha khayriga ah kuweyt baa ugu badan wax biyaha wax ka tara waan tegay anugu kuweyt laakiin dee meel walba waxay u baahan tahay intaasoo bilood in la joogo waan ka hadlay bay ahayd biyaha tan iyo ka holholka iyo annagoo ka duulayna iyo jeelasha oon weliba aynaba hay-aduhu waxba ka qabanin de ayaanu kala hadlo mashaariicdoodii waa la geeyey waan ka wada hadalnay nin baan kuu soo diraynaa bay waa la soo diray halka ugu yimiday uu qaaday haddana ballaygan kan maxaa hedaanay ku yaalla maxaa hedaanay abyarey iyo kan abuqays ku yaalla intaba dee iyadoo weliba laga duulayay waxaanu ka duulayno culayska saarayna si culayskan magaalada biyaha sii yaraanaya looga dulqaado xoolaha iyo dadkaba oo dadkuna ay u helaan dee marka waxa weeye haddana waqtigii ilaahay wax qabto ugu talagalo unbay qabsoobaan innagana waa laynagu eegayaa siduu sheekh xasan sheegay haddaynaan innaga nafteenu isku tanaasulin oo aynaan caloosha iska sii dayn oo aynaan shilinkeenna la soo bixi ma qabtaan idinkana waxaan idinku boorinayaa oon idin odhan lahaa innaga laftigeennu maalin walba waan qaylaaye bal maalin walba dee qof imika waxaan lahayn cashuurtii beeraha keena soo maa inaan lahayn yaan idin lahay soo maahayn intii oo sannadood waxaa laydinka wareegeysanayay yebileyo oo agteenna sanad kaba maqnaata cashuurta beerta annagu waxaanu tixgelinaynay baahidiinaan tixgelinaynay waxaanu tixgelinaynay wax badan waxa yareen keenno kolba waanu isku miisaanaa waxaan idhaha halkan dee wixii waxbaba gaadhayaan oo adeeg bulsho oo dhan oo baabacsan ma qura wax laga qaban kari maayo waxaan hayna wax ugu wada filan maaha anuu uga faa'idaysanaya kulankan hay-adaha caalamka waxaan leeyahay
markiina nagala soo oo ay oo ay nala eegaan baahida ka jirta deegaanka inay nala eegaan waxa kaloon leenahay hay-adaha khayriga ee Kuwait iyo ugu horeyso waa kuwa ku bixiya lacagtooda biyaha inta ugu badan halkan hay-aduhu iskool iyo maxay iyo kaga bixiyaan iyagu biyo ku bixiyaan iyagana waxaan leenahay yacna waa meelaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay hadday cid khayr wax ku bixinayso inay halka ku bixiso cid kasta oo danaynaysa ama wada shaqayn ay leeyihiin inay ku tilmaansadaan dhulka baahiyaha noocan iyo keliya ka jiraan hay-adaha khayrigaana taasaan leenahay waa la joogaa xukuumadda dhexana waan wargelinaynaa halkana waan ku ogeysiinaynaa inay baahidiina inay jirto oo aan idinla aragnay xukuumaddana waan u gudbinaynaa waanan hortegaynaa wixii laga qaban karo hay-adaha caalamka sidii ay loo riixi karaa xukuumaddu u riixi kartana waan kala hadlaynaa nin qoyan ninna korkiisa biyay kama dhowro runtii waxaad qabtiin annaguna waan muqabna tanna mucaawino fiican bay tahay iyo hadal fiican iyo dhawaaq fiican iyo aragti fiican dee ilaahayna aynu barino madarka ilaahayna aynu weydiisano oo aynu nidhaahno ilaahay mada khayr qabada horta ilaahay ay nasiiyo oo ay noo soo dedejiyo gacanta ilaahay baa horta ina bogsiinaysa waxnahan falano aan beerana dee sidii sheekh xasan sheegayaydee maqaaxiyaha yaryo inaan fadhiina gudoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynaynaa tabashadiinana waan qaadaynaa wasalaamu calaykum adeer wartayadu yar tahay haddaan muslimaanood gaalkan wax ka qabatiin kama qaban karayn ila runba fiican laakiin cid wax ka qabato oo nala qabato haddaanu helno dee meel cidlaa hadal iyo gacan iyo intaba de anagu diyaar baa lanahay mar walbaku salaamayaa waxaa runtii xaqiiqo ah oo halkaan iskugu nimid inaan aragno baahida deegaankan ka jirta waa middaa muuqata ee maxay haydee cidulba muuqata halkan iyadoo ay nala joogaan mogta baahdii saxaafadda oo inoo gudbido waxa weeyaan waxa aan arkayna iyo waxaan isleenahay sidii uu sheekh xasan sheegay waa wax caawada kii fay kasta joogay from Papua New Guinea ilaa halka ugu galbeedaysa Papua New Guinea waxa weeye Australia shideeda soomaalia joogto weliba dadan gobolkan dhashaa joogo halka ugu galbeedaysa na way joogeen waxa weeyaan waa wax caawada ay arkayaan oo maanta adduunku waa global village waa tuulo yaroo la wada yaalla weeye waanu idinla aragnay baahidiinna baahida bini'aadmi ilaahay unbaa dabooli kara marka hore waxaan taageerayaa qodobkii uu sheegay sheekh xasan ee ahayd warbar horta inagu aan islaamnimadii iyo tawfiiqdii iyo toobaddii aan ku soo dhawaano marka dadku dhulka jooga isku arxamo arxamo ayaa dadka ayaa samadan dee looga arxamaa waxa weeyaan horta taasi waxa weeyaan mid innaga aynu ina saaran wey nafteennana aynan ka hagranaan ahayn ilaahaynaga weydiisanaran oo ina kaafida inuu ilaahay la siiyo bini'aadmiga gacantiisu waa teelteel wey waxa weye halkaas toraad waxaan geyni raashi waxa weeye waxaan qabaa saac subaxii ku xigay xafiiskayga waxaa joogay waxaa la wixiyey ilaa maxay ahaydey baki ilaa xuduudda oo belbela maxaa halkan loogu wadaa horta hadduu bini'aadmigu xisku maaragtay tanaasuli waayo waxa weeyaan naxariistiga way tegaysaa qofkii dadaalayeyna wuxuu cabsidaa uu sheegayo guddoomiyuhu yaa gelayso waxa weeyaan kulku hawshiisa qabsan waayo qabsan kari waayo ee loo soo wada fadhiisto meesha aanu awood wax ku wada gaarsiinahayn waxay noqonaysaa wax dhiba waxa weeye kii baahnaana in kulka laylugu ayay waa biyo maxay ahayday biyana maanta wax kastoo la haysto haddaad ala mugiyo haysato raashina ood biyo haysanta cuniba karmaysa maxaad ku cuniba dee marka waxa weye biyuhu waa nolosha maxay ahaydee kow weyn inaanu dowladda gaarsiino runtii baahidiinna iyo codsiyada aad leedihiin xagga dowladda wixii ay tamar hayso waa la gaarsiinayaa waxaa kaloon gaarsiinaynaa hay-adaha samafalka ee wax ka qabta xagga biyaha
ama xagga raashinka ama kaalmooyin kale caalamiga labada hay-adda uu madaxa af ku dhuftay guddoomiyuhu ee Kuwait ee uu dadaalka horena ka galay waxay ka mid tahay hay-adaha adduunka biyaha ku bixiya waxyaaba fara badan waxaa kale oo raacsan oo iyaguna riyiga la sheegayo Soomaaliland soo bixiyay hay-adda qatar waxa weeyaan inaan intaba gaarsiino iyo intii kale ee maxay ahayda howlaha ku shaqalaba waan ka ballan qaadaynaa oon cod fogeeyaal idiin noqono waxaa kalena halka codsiga ka gaarsiinayaa sidii odayaasha hore u sheegeen dadka u dhashay ama wanaagga jecel samaha iyo takulaynta ee dibadda ku maqan tiri awdal yeesal yihiin iyo hadday Soomaalilanta kale tahayba iyo hadday Soomaali dal Soomaaliyeed tahay inay dadkan walaalahooga ee isdirka wadaagaan ama dhalashada wadaagaan u soo ajiibeen codsigoogaasi oo maaragtay ama waxa dhulkaa lagu dhoobo qaado waxa riig lagu qodo intaba intii ay ka gaarsiisan karaan ay tamartoodu tahay inay isugu ka caawiyaan baan iyagana ka codsanayna wixii dadku inta badan kulku isku tashado ayaa waxna la qabo waxyaabaha imika dowladda soo kicin kara dowladda dhexe ee soo kicin kara dowladda hoose ee guddoomiyeheegii maanta joogay waxa weeyaan haddii dadku dadaal sameeyo oo maanta intaas u kiisho inta la uriyala intaasaan haysana haddana ay ree caragaraluug waxaan doonaynaa ballagaan la ballaqaayn la dhoobo qaado ama ballag kale la qodo runtii way soo dhiiri gelinaysaa annaga lafteeda way waxay noo yeelaysaa tayraan ku tagnoonaadee dadka waxna haystaan dowladda ha kacdo ama adii kale sanfalk ha biiriyaan oo hal sameeyaan taa laftiina idinka laftiinu ha iska soo riixinuune baahida inaad idinku toosnin laa u galgashaa la ii talo weerkiya inaad toostiina aad sidaad imakaba noogu yeedheen ee taladeen kaale ee saaka odayaashu noogu yimaadeen sadaadiintu culimmadu dadkii deegaanku ay yidhahdeen kaaleen nala soo arka waan arkay maalin dhowto t v ga waa haddana waxaa kalifay odayaasha inay annaga nasoo joojiyaan waxa weyaan inay marag nooga dhigaan runtiyeedo annagu mas-uuliyadna saarta waxa weeyaan annagu dadaalaynaa runtii waxaan idiin noqonaynaa cudfugeeyaal waxaan gaadhsiinaynaa dowladda dhexe waxaan gaadhsiinaynaa hay-adda soonfalka waxaan gaadhsiinaynaa qurba joogta oo aan ninba kaba halkan cudfuga soo jeedinayno in lagu dadaalo in haddii ilaahay yidhaahdo biyo loo helo beeshan tirada badan leh ee aad tiraahdeen caragarnuug ee tiraadin ama ceel ee ballaga aad tiraan 17 beelood 12 ilaa 17 beeloodba yaa ka cabis marka idinkuna ducada nagu soo dara insha allahu tacaala in haddii ilaahay yidhaahdo sida ugu horeysa yaan ugu maxay ahayda ugu hawlgelinaa anu haddan barna sababkii ahay inaan wasiirka arrimaha gudaha ilaa caawa tala hadlo iyo madaxtooyada intaba gaadhsiiyo dhibta meesha ka jirta iyo waxyaabaha loo baahan yahay yaan idinka ballan qaadayaa insha allah billaahi kariim.